الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين My dear brothers, especially I'm requesting all our Somalian community to stay inshallah behind to join us because after a long time, mashallah, you have the history of this mosque. Previously, long time ago, Shaykh Uthman and other shuyukhs, alhamdulillah, they used to give talk always. And then you people, and then your elderly people, I think your uncles and your dads, they enjoyed, mashallah, a lot. And then after that, we stopped it. Anyway, we didn't stop. I think you stopped it anyway. So now, alhamdulillah, we have decided to entertain you for Islam because you are. You are always, mashallah, our friends, and then we are working together for a long time, and then you are musalli of this mosque, is this house of Allah subhanahu wa ta'ala, always. In the middle, mashallah, you started a mosque in my land, Al Huda Masjid, but now it's being stopped or closed for any reason. So now, inshallah, from this Ramadan, we are intending to, inshallah, give you opportunity and floor, inshallah, to have your Islamic durus here, Islamic talks, durus, inshallah, here. And today we have invited you, and especially one of your guests, Shaykh Abdul Aziz, here, inshallah, to start. So before I hand over to Shaykh Abdul Aziz, Taha here, brother Taha, inshallah, to recite. Okay, come forward. Jazakallah khairan. Okay, come here, inshallah. As-salamu alaykum. Recite a few verses, inshallah. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمُ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم. InshaAllah, mashaAllah. Barakallah feekum. Wa fi tilawatikum, wa fi juhdikum, inshaAllah. Shukran, Taha. May I now humbly request Shaykh Abdul Aziz, inshaAllah. It's our pleasure to invite you to come to the chair, inshaAllah, and then, inshaAllah, deliver your talk. We are brothers, mashaAllah. We are brothers in Islam. Am I right? MashaAllah. On the Day of Judgment, Allah subhanahu wa ta'ala will say, where are you? So, أين المتحابين فيا? Who are loving each other only for sake of me? Can you come forward? Can you come forward? I'll accommodate you under the thorn. Subhanallah. So we love you very much. We should say time to time. MashaAllah, I'm now declaring as an Imam, MashaAllah, we love whole Somalian community always, 24/7, MashaAllah. Whenever we see you, mashallah, shiny faces, we love you very much. Jazakumullah khairan for attending. So now my humble request would be for Shaykh Abdul Aziz, inshallah, to start your program, inshallah. Jazakallah khair. Thank you, brother Shaykh Imam Abu Hussein. First of all, we'll say, like, thank you all brothers in Islam, the Masjid al-Huda, Masjid Islam, the Mosque, Imamis, Shaykh Abu Hussein, Abdul Qayyum, and all Muslims. Again and again, I say thank you to give us the opportunity to stay here, to say a few words in Islam. Barakallahu feekum, wa fi joodikum, wa jazakumullahu khayran, wa hasanallahu ilaykum, wa dalallahu umrakum, wa hasanu amalakum. Amen. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa usallimu ala sayyidil awaleen wa al-akhirin, nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, Allahumma anfa'na bima allamtana wa alimna ma yanfa'una, wa zidna ilma yanfa'una wa yasir lana ma yanfa'una. اللهم احبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين صلى الله على محمد وعلى ال محمد ولا ليال غودهان رقي دمر ددك يدغيسنيا وحد السلام يا وحد السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام دبديد مر لبات ما ادين كان ادين مهاد علينيا الهي جل وعلا هلكن سو كان كيناي انو كلمه سنغانا عا ومساتكن شرفت بدن ee xafadeena ee walaalaheen inagu soo ifeed gareeyeen ee inagu barti qaadeen inaan wax xasuusino min baabi tadkiir wax xasuusin ilaahay xasuusino meelayn wax isugu sheegno ay ina siiyeen kelmadii noo ogolaadeen aad baa ilaahay ugu mahadinayna baad alxamdulillah wa tawfiiqihi ee idaarada masajidka waxaanu mahadinayna oo kale ilaahay noo suurta geliyay caawo inaan kelmadii isniraahno walaalayaal sidaan ballan qaadnay kelmadda aan oranayno ma dheereynayno mowduuca loo caqiday dowrada ee kamidka nahay ciwaankiisu waxa weeye
سيدابين وقابلين كيف نستقبل رمضان سيدابين وقابلين بشهر رمضان وسو صوتا وحين كرنتي وراكرنا وحين صوم رئيس النضو تقريبا لبصنو او حالات غونيلي وقت ارق اه او انت عقران انو اوقتهين الان مساجد هذا لقوتو كنين انت بضان مركي دبان ايسكا هاي حالات دو حالات ارق إمك رمضان بين صوها رئيسي سبحان الله يهدى كل مقام له مقال كل مقام له مقال مركا ميلو لبو حيلي ذا هاي اوراه غونية عاو ورالو حيني نقعد سدين او المحاضرة اللو عقيدي بل إنا ينو رمضان تا سيدنا قابلي لهين كلمات ساكا شيغنو وامود اغنى هاي داد بضان باينا قد انتهي ورمضان تن رمضان تيدي چوغي وكوكو هرية چوغي والعيش يملي حاين وابياش ندر هدين اهل كيني ولا لهين او دا قران احسان صاحب دين وشعلين كم كنت تعرف من من سام في سلف من بين اهل وجيران أفناهم الموت واستبغاك بعدهم حيا ما أغرب القاسي من داني إن بدنا إنو قرانا إنو دتكين لسو مجريا وإهل كيني قرابة إنية چيران كينية ونوع والبالي أيا إنا قد انتو إلا هاي نقو مانتنا باقي يالا كيرودنا دي غفل بإنتي وسو چرتي لها باب سيداو قيد وحان سو چيدنا يا ريكوب كوبان سانا شرح أو بدين قضبو 1 2 3 ila 10 yaaban ishaari doona wan jecelahay sharaxa faraa badan inaan ka deyno si de mowduuc maadaama uu isaga balaaran yahay aynu mulubigiisa ugu dagalo walaal reey Ramadaanta xiyaaba lagu qaabilaa way faraa badan tahay dadka qaar ba waxay ku qaabilaan cuntooyin badan diyaar garow badan wax badan oo adduunyaaba lagu qaabilaa hordo badan laakiin bal islaamku sud uga hadlay iyo jecelahay inaanu ku qaabilno ayaan dhowr qodob ka soo jeedinayaa insha Allah ka ugu horeeya su'aal baan isweydiinaynaa ah culimadu isweydiyeen ma haye duruq salima liistiqbaali hada shahr al-azim duruq ugu fiican ama wadooyinka ugu fiican ee ugu nabadgelyada badan ee bisha laga qaabilo maxaa koobka ah culimadu waxay yiraahdeen number 1 waxa ah oo ugu muhiimsan qofka muslimka laga raba inuu ku qaabilo bisha Ramadaan addu'a ilaahay inuu bariyeen gaarsiiyo horta oo bisha Ramadaan ilaahay gaarsii u yiraahdo ducaduna waxay ka mid tahay usuusha shariicada addu'a huwa al-ibada sida nabiga uu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ducadu ayadaa ibada ama ducadu waa ibada marka uu qofku hadii iska diyaar garo Ramadaan baa iimaaneysa horta Ilaahay u bariyo Ilaahay u gaarsiiyo oo ku farxo sida ugu baa culimadeena salafka ama dadkeena inaga horeeyay inaga diinta inoo keenay saxaabada iyo atbaacu tabiiciinta iyo tabiiciinta waxa la soo naqliyay inay bari jireen Ilaahay weydiisan jireen an yuballighahum Ramadaana Ilaahay u Ramadaan gaarsiiyo xikmadda ku jirtay iyo fadliga ku jiray qiimahooda iyadoo garanaya taas waa qodob waxay kale Ilaahay weydiisan jiray inuu ka aqbalo khayrka iyo cibaadada iyo wanaaga bisha Ramadaan leedahayna labadaas is barkin jireen Ilaahay bisha Ramadaan gaarsii Ilaahay markadna gaarsii sala wixii khayr ee leedahay ee Qur'aan ee soon ee cibaadada Ilaahay naga aqbal waliba adif ila dali culimada salafku waxay sheegeen sanadka oo dhan marka Ramadaan baxdo illa sanadka inta kale laga gaariyo ducada waa wada jiray runtii marka aan horta qaabilaad ugu horeysa Ilaahay inuu ku qaabilayna waxa weeye inagoo wax badan og oo waxa inagu xeeran dunida og oo duruufaheeda og horta bal bisha Ramadaan diyaar garowgeeda koobaad id ku qaabilaysa oo Ilaahay aad barado ku gaarsiiyo laba inuu ka aqbalo khayr aan qodo beeyo bisha islaamku waa talo bilaa la tirsaday samaysay in ka doonuda la isticmaalo in umadeena la noolahay umadeena muslimka ay meel walba bilaa kale tirsadaan laakiin islaamku xukunka shariicada wuxuu ku xiray bilaha quraanku sheegay in iddatu shuhuri inda allah 12 shahran yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم سورة طوة نبي قلنا مالنتي عرفة حجة الوداع يشيغ لبي يطبان كابلوت ولبي بالبلاري أفرت حرمضة لما قعود الشيغ وحتى قاب قوسين قلي رجب صدحنا ويس حقان تات رجب المضر سيدان رجب يكل اللو مودين بلا هاسا حكم كشريعة دوك حرية مركا بيش مركا الأركو حتى دعوين باصونا لماذا نقول بلون عرقنا ما لكن مركا لقنا هو كو حتى بيش ولود عيسنية ورمضان كو كتا اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة ربي وربك الله إله بشا أمان كيد إيمان نقو قارسي مركا الأركا بشا لقود عيسن جر صومالي دي هوري أنا حتى دين تاقون وحي ولنتي تمركا بشو دالاتو ودو عيسن جري لكن دعوين كاساسو نا على آخريني ولو دعية حكم كشريعة أوردر حتى قانقارك هي أحكام تشريعة من بلها سيكون حرمتها وحكم كشريعة والله بشا قمر قام بدي حالة رسالة إسلام ومد أوتشي ينقع رمضان واكمد حجك واكمد مركا الله أركب لي وحل دوري أفر حرمالا كتشرة واغوطة قرانا إسان دكينا بدن كيون بشا الله يدو القعدة يا كوبي طبنا هذا إسلام ذو الحجة حجة هي حجبة والله يراها هي حجك بيش كذا بيسمى محرم هي بيش رجع بلا هذا الصور ده عفنا يمك وما توش يا طبعا سبحان بيش كهريس أفر تاو حلا يا حرمة جوني لي مركع أرتا ما أنت وام توفر أتم تي بلا ده هي دون دوال هول يري إلا برتو الله إلى عليه سخير كي الله أوري الله برتو مركب بيش رمضان لا أركنا دعوين كده ودعوين كده ودعوين كده ka waxaanu leeyahay hukumka koobaad ee ku qaabilayna maxaynu niri duco ilaahay inuu ka barino gaarsiyo laba ilaahay inuu gaarsiyo inuu naga aqbalo haday noo suurta galo ducooyinka lagu duceysto inaanu barano oo ilaahay ka barino waxaanu ku saddexaynaa hadii ilaahay taa inoo suurta galiyo aan ku labaynaynaa baan leeyahay alxamdu wa shukr markay ku gaad soo gaadho bishii ilaahay oo shukr noqdo oo xamdu noqdo shukriga iyo xamdugu carabiyada waa kala laba eray inaga af Soomaaliga waa mahadnaq laakiin shukriga waxa la yiraahdaa aamu min alhamd hamdiga ayuu ka aamsan yahay alhamdu ilaah baale waa ilaahi uun ba iskale allah hamdiya laakiin shukriga khalqiga ilaahi baa loo hamdiya marka shukrigu wuxuu ka dhacaa saddex wax shukri naqo saddex meelood bay ka dhacaysaa waxa marka lagu leeyahay u shukri naq saddex waxa uu ka dhacaya afka uu ka dhacaya waad ka shukriyeysaa in shakartum la aziidana ilaahay baad u shukriyeysaa waalidintaada aad u shukriyeysaa nicamka ku soo gaaray bisha rabaal haday ku soo gaadhaad ku shukriyeysaa ilaahay inuu ku soo gaarsiiyay marka shukriga muxuu noqonaya qowlka uu ka shukriyeysaa afka ficilka iyo boringana waa laga shukri naqaya cibaadada ilaahay ugu shukriyeysa ee u tukanaysa jawaarixdaadu waa shukri naq qalbigu asalkaana waa laga shukri naqaya saddexdaas waa shukr gud saddex dibali waxa uu imaamu nawawi raximahullah kitabkiisa leh adkaar oo kutubta xikamka badan kamida i'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira aw indafa'at 'anhu ni'matun dhahira an yasjuda shukran lillahi ta'ala aw yathni bima huwa ahla hadii qofku nicam ay u cusboonaato nicmooyinku cusboonaadaan nicmooyinku isoo cusboonaadaan imika rabadaan baynu cusboonaanaysa inaga aynu ku shukriyeyna dhaqaalad helaysa caafimaad baad helaysa arrinaad ka warwarsanayd baa ilaahay kaa fujinaya waxa la sunayaa buu yiri ama ilaahay balaayo kaa difaaco kugu soo socotay inagu markiiba wax walba inay seekeen hagaagaan baynu jecelahay alla maxay ilaahay balaayoon inaga hayaa inaan intaas sadaqadeenu bixineyno iyo khayrkeenu iyo wanaagad samaynayso maxay ilaahay balaayo waaweyn haddii aanad garanayn ilaahay inaga difaacaya marka wuxuu leeyahay imaamu nawawi raximahullah nigmooyinkaas iyo balaayooyinkaan ilaahay ama ilaahay ka difaaco qofka waxa loo suneeyaa inuu shukri naq la yimaado marka shukri naq iyo inaga tacriifinay laba siyoodba waa loona shukriyaayo sujuuda mararka qaarkood waa sunne oo arrimaha farxadda leh waaweyn marka kugu yimaadaan
sidii xadiiskii Kacab ibn Malik ay garanaysaan sujuud raad u dhacdo waa la sunneeyaa. Waxa kale oo shukrinagu ka imanaya oo nicamka ka mid ah Ilaahay ku siiyo nicmatul cibaada, nicmatul caafiya, Ramadaantu aad soo gaadhay inaad Ilaahay ammaanto, u mahad celiso, ku ammaanto, ku jeclaato Ilaahay kulku soo gaadhay oo shukri noqdo, qalbiga ka shukri noqdo, ficilka ka shukri noqdo. Taasina runtii waa ta Ramadaan xil gooni oo inaga sii saaran haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Qodobka saddexaad ee Ramadaan haddaynu ku qaabilayno ee ducada iyo shukrinaqa waxa weeye alfaraxu walibtihaaj, in lagu farxo bisha Ramadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay timaado saxaabada uu farax gelin jiray, jaakum Ramadaan shahrun Ramadaan shahrun mubaarak كتب الله عليكم سيارة فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لقى سوري حديث كاس يقار كلا الله مدى بشير رمضان بايدين تيمي رمضان تي بركة سنيد بايدين تيمي إلى أي وحيد كفر ليالي رسوم كذا الباب هذا كان هذا والله فرا بشير رمضان أردن الباب هذا نار أردن والله حرا حنس لي قفك عقلي قال إنه diinta u fiirfiirsada xadiiskaasaba ku filan. Haddii la yeeso soddonka Ramadaan naarta albaabadeedu dhan waa xidhan, kuwa jannaduna waa furan yihiin. Dee waxa weeye fariidka ninka fariidka ah ama qofka dumar ee fariidka ah waa in bisha jaan intaa in leego khayran ha noqotee waa inuu ku talagalay horta naarta uun bal inuu iska ilaaliyo inuu galo ama naarta wax geysiya. Taasina runtii waa farxadda oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ka farxin jiray bisha Ramadaan qiimaha ay leedahay. Waxa kale oo salaf ridwanullaahi calayhim oo iyaguna ay samayn jireen saasi leeg markay Ramadaan timaado sidaa Nabigu baray ayay iyaguna isugu baran jireen, isaga farxin jireen, isugu tilmaami jireen. Waxaa laga yaabaa qofka inay maanta ku weynaato bisha Ramadaan farxaddeeda iyo reerreenteeda iyo Ilaahay inuu gaadhsiiyey, Ilaahay inuu ka aqbalo, ku ducaysto inay waxyaabo kale adduunyaha weyn oo yaroo uu helay kala weynaato. Laakiin bisha ayaa farxad gooniya leh in lagu farxo, si sharciya loogu farxo, laysugu bushaareeyo, laysugu ammaanana waa loo baahan yahay. Waxaan baraarujinayaa min baabi tanbiihi alfaada shareecada marka la isticmaalayo had iyo jeeraale waxa alfaadaha sunnada aba wacan la isticmaalo, sida xadiiska aan ku hayno yaakum shahru ramadaan shahru mubaarak, in isimka la isticmaalo ayaa wanaagsan. Shahru mubaarak, shahri bishii barakaysanayd. Kelimaadka kale ee la isticmaalana dee dhib ma leh, laakiin kelimaadka had iyo jeeraale dadku waxay ku bedelaan kelimadaha sunnada kelimada kale, waa shaydaanku qofka ugu tuuraa meesha waa ka baxdaa. Qofku maanta oo dhan inuu yaado ramadaan kariim wuu kari karayaa, laakiin inuu ku yaado ramadaan mubaarak waxaad moodaa hadda dadka u fiirsataan inay ku adag tahay. Ramadaan kariimna anigu runtii maan diidin, laakiin kelmadahaas waxay ka mid yihiin kelmadaha sunnada. Waxa kale oo bisha Ramadaan lagu qaabilaa oo faraxa ku xiga tartiibta haddaynu yaro raacno oo soo ururino, inuu qofku go'aansado Abdul Azmi الصادق على اغتنامه وإمارة أوقاته بالأعمال الصالحة فمن صدق الله صدق. قف إنه قان صدق إنه كقني ميستو بشا أعمال صالحة كقني ميستو أيا أيضنا سنة وإن قان صدق وحد كري كري ويدا وميشي وحكرا شانا وقف كل قدون يا بشر وانا دي لهي سو قرسيو إنه أغادو وحلي لهذا العلم والفقه بأحكام رمضان. إنه قفك كده ده على بشهر رمضان إنه فقه جيدة علم جيدة برطه ولي بواجب يكون نقول إذا قفك مؤمن كاهي علم جا فرائض ده شرع جا بشهر رمضان حكم كده إنه برطه وواجب يكتها وفرل، لأنه حلقة يا قفك إسكس صوم إنه علم أنت عايزه علم جميل البيالو ومتوفر يا هاي haddana waa sanad walba inay ka khaldan tahay sida loo soomaa waa suure waana xaqiiqo weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa tacalamuun, cilmiguna markuu batee laga dhirgu
ودادكو واحد موضان قفو لبين وحب قرانيو أبدا علم كان شريعات وحكو لقسيني هاي حدود إيا قوامين قونية مركا مركا عبادة الله صورة إيو شنطة عركان الإسلام علمو دو واحد إلى هذان حجك إيا رمضان وعبادة إيا علم قفك صلنا ضربة واحد لقويا مركا سوا حجتو ورحجك وقوام حي حجك وحوي بشات شوكتو أما الله بدا أما الله بعطنك عشات شوكتو حج وعلم حج حج علم بعض وتبرنس لما ترى عشوا كورس علمي يلا قبرية لما تنك كذا سلم بلو أما لما تنك عشان حجك شوكتو رمضان صدنك عشان شوكتو وحلو قلي هلا برو عبادة دي وقت جودتو شو دي شرعك كورو سمع قيامك صومك صدقتي قرآن خرسك إيه علمي يكو دافع سنت كي هروح بدن أتجرني سبب إلى ويسه سنت كنا وحلاقة يا بروح بدن يكو كردان تاسنا رنتي أدب مهم تاي وحياه للدوي مش رمضان لو قابله قرب كل حد علينا نستقبله بالعزم على ترك الآثام والسيئات والتوبة الصادقة من جميع الذنوب والإغلاق عنها وعدم العودة إليها inu qofku ay waajib ku tahay inuu go'aansado horta inuu dunuubti ka baxo oo toobad la yimaado runa qodobka uu fiirsado waan kala yara saarsaa doona waa qodob ay siiradaba joogo alif ya ba ya ta ya ah waxaanu nidi bil azmi ala tark al athaam wa sayiat inuu ka tago xumaantii iyo dunuubtii oo go'aansado inuu ka tago toobad runa la yimaado waxa laga yaabaa qofku isagoo soomay oo salaaday oo Ramadaantii u diyaar garoobay ku farxad oo u diyaar garoobay dambigii uu waligiiba hayay xarmaadkii ku jiray inuu iska wato ribadi iska wato hanti aan ka haaraan sameyn aan ku bedel gelin sanadka bisha Ramadaan xaqnaa xaraanta bahasha la yaado hanta joojiyo sigaarkiisa iska cabo tubaakadiisa iska cabo garaabadiisa iska cuno hantiisa iska wado سوى عن إساق السومي يا خلدوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليه تي تاس تاس تلتولي يا تامها وحلقوا لي وحي أديك إيش قف عني مك إنتين هل كان فرد الدم بكتشرين وايري أمام ببتشرين بقى هدينا إن كبائر وين كتشرين نقول بالدم بوا كتشرين مركا وحلقوا لي يبقوا آن قاعدوا توبط بشر ناس كفو تسبها وحاشاس عدر كاس سيئات كا هيا لقوا لي إلهينا وحوليه هاي وطوب إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون توبتنا رنتي دي حقا دمنا كسي رتعبان دورناي وأصل من أصول الدين شيء كستيل لغا توبت كي دوالو بهاي وركرت حمان تيقف كونو قوان صدون كتغو كتوبت كي يرو ورورت هالكا كلمة دا هالكا كوكو ريادنا يو هذا لكو كابر سكي كي يتحقلين قولو كتوتوبات وحي ونيري الإعداد إن لو ديار قروبا سفي عن قف كيو ديار قروبو مركو هالكا سو قارو inu umadiina wax gaarsiyo u gudbo khayrkii la wadaago oo khaasatan dulka markeena joogno khayrka si badan baa loo gudbiyaa buugaagti acaladihi wixii wanaagsana kalmadii wanaagsanayd ilaa waxba ku soo yara ururay adne inad kalimaadka wanaagsan hadii aad kari karto inad gudbisana waa lagaaga baahan yahay waliba ee fuqaradii iyo masaakiintii iyo sadaqadii iyo sakadii iyo waxa soo dhana way soo raacayaan qodobkaasi soo gelaya oo iyadu runtii ahkaamta damba ah ee fuqaradii wax la toro sakadii la bixiyo sadaqadii caadiga ah la bixiyo qodobkaasi kaasina soo wada gelayaan oo iyadu waa muhiim ila ahamiyada ee meel qodobka sideedad nastaqbilu ramadaana bi fathi safhati bayda qodobkii hore aanu tarki azmi ala tarki athaam wa si'at ayay ku wani farac kii وإنه هدبا قفكي مركو تدنبيكي كتغو قضبوضو سيء بالينسوية راح يستاسي هدو فهمتو مركو دنبيكي قو آسان تأينات كتغتو واد قو آن ساتي إلاد كفو قدو صفحات باقلو باهان تأي عصوبنا تفرطد دي صفحات عصوبو أدو قيلي سكا لأو خيريا مركو حيرو نيني حا كمي دو حيابا لقلين ايو لامبركو إنو إلهي قفكو جل وعلا توبت صادقنا ولي ما ضو حرير في عنا ليشو إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين
ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawbadkeenka badan, kuwa isdahirinta badan, isnadiifinta badan yuu ilaahay jecel yahay. sabab alba marka waxa weeye markaad ogaatay ilaahay inuu jecel yahay tawaabiinta, shaygaad ka toobad keentay maxay kuu samaynaysaa? sifada ilaahay xubbiga jacaylka ilaahay uu jecel yahay, isku isdahirinaya, iska nadiifinaya qashinka. nadaafada loo jeedaa waxa weeye asalka ahi waa tii qalbiga iyo dunuubta, ta kale waa farac, tan kale tahaarada caadiga ah, tan baa asala. marka qofkii inuu toobad keeno waanu isla qaadanay. toobaduna shuruud bay leedahay, waa maqasheen. waxa ugu waaweyn kow qodobka aan ku celcelinado ah, qofku waxa uu gacanta ku hayo dunuubta uu marka hore gacanta kula jiro aliqlaaq inuu ka fuqo, inuu go'aansado inaanu ku noqon, inuu ka murugoodo. ceebta dhacda waxa weeye dadku qof baa toobad keenaya, markuu toobad keeno toobaddii shaygii uu ka keeno xumaa ka toobad keenay, muxaramka ahaa uu ka toobad keenay, qashinka ahaa, hadhowto uu ku raaxaysanaya markuu ka sheekeynaya. xataa lama doonayo sidaa, xataa haddaad uga sheekeynayso calaa sabiil alikhbaar oo isleedahay dadka uga waran wixii xumaaya soo dhacay, waanad ka murugooto wey. haddaanad ka murugoon dee maa toobad keenin. waayahay runtii in la toobad keeno axaadiis badan iyo aayaad badan baa kusoo arooray, waa iska dhaafaynaa qodobada aynu tafsiilinaynaa. waxaan leeyahay toobaddu waa asal. dad badan waxay u fahmaan toobadda in qofku gaalnimada uu laga soo islaamo, sidaa ma aha, marnaba saha u fikiri. wax kasta oo kaa dhaca oo dembiya waxaa lagaa doonayaa maalin kasta toobad keen. wallaahi innii la astakfiru llaha wa atuub ilayhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam labada xadiis isfasiraya, midna wuxuu yihi 70 jeer in ka badan baan toobad keenaa maalintii kasta, midna wuxuu yihi 100 jeer baan toobad keenaa, 100 jeer. marka xoogaa kaftana miyaydaan marka tagtaan habeenkii aydaan wax culays midan dareemin, mar waxaan xaggay kaa haystaa, waxaas waa dunu ayna arkayn. marka magacyaha laga lahwiyo iyo babliga iyo moobeelada lagu daalo, ee qofku wuxuu noqonayaa dembi gurguuranaya ismana oga. allahay inoo sahlo. safxaddii aynu idhi hala furo waxaa ka mid a toobadda, ilaahay inu la yeesho ilaahay xidhiir wacan, rasuulkiisa inuu xidhiir walaal ila yeesho calayhi salaatu wasalaam. rasuulka siduu la yeelanaya xidhiirka wacan waa maxay? ilaahay waa loo toobad keenayaaba inuu dhihi, waxa weeye wixii uu nebigu amray in lala yimaado, wuxuu nahyay in laga tago, labada asal bay leedahay iyaduna. adiicu llaha waadiicu rasuula, qur-aanka ku badan way idinka arkay. nebigu wuxuu amray in lala yimaado, weliba shareecadu waxay tidhi intaa kari kartaan, bal hadda u farsaa raxmadda ilaahayna siiyey. laakiin waxaa layna yidhi wixii laydinka nahiye ka dheeraada fajtanibuu, waayo haddii wax xun laga dheeraado khayrkaa iska ururaya, khayr wax kuma yeelee, sharu toogahay baa la yidhahdaa. caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi wamaa laa yacrifu shara min annaasi yaqacu fiihi, waa kashaacirkuna yidhi. marka nebiga xidhiirka lala yeelanaya safxadda la furaya waxaa ka mid a in wixii xunna laga dheeraado, wixii lagu amrayna wixii la kari kara lagala yimaado, waa qodob isaguna. safxadda kale ee la furaya waxaa ka mid a ee laga doonayo qofka ramadaan lagaga faa'iidaysto, waalidka in loo samafalo. waalidiinta samafalkoodu waa asal min usuuli diin, iyo aqaariibta iyo riximka iyo zawjaadka iyo awlaadda dhammaantood, dadka in sharcigu lagu waajibiyo oo dhan. arrintaas samafalkeedu waxay u baahan tahay in la fahmo. weliba dadku intuu nool yahay, dadka yaree dambe ee qurbajooguna hawshooda ay leeyihiin, allahayna ilaaliye, dadkeena waaweyn ceebta haysataa waxaa ka mid a dadku markay waalidintood dhintaan ama markay gaboobaan, labada ciladoodba aada u muhiima. markay gaboobaanna dee wax yarba aada u ilaaliya, sidii la doonayo inay ila qofkii waxaa jarajaru ka soo baxuu toobad keeno safxad diin uu furanayaa, waxaa la doonayaa inuu waalidkii aada u ilaaliyo oo si fiican ugu sabafalo. markay dhintaan hadalkooda badaa, ducadoodii baa kugu waajiba, sadaqadooda bixisaa kugu waajiba. weliba maca alasafi shadiid waxaa la dadka yaa bartay oo waxaa la nin u taliyay nin tuugay, dadka waxaa bartay ninka u taliyay nin tuugo
odayaasha dadka odayaasha u abaar ka mid ahay ugu waaweyn ba iminka dadkeenu dadka markii waxa ku horay anigu aabahay ha mar baan u duceeyey ha hooyaday mar baan u xajeeyey anigu mar baan waqaf u qoday daadartaa lagaagama baahna ayaa kula tirso adiga kheyrka laguma tirine waxa la doonayaa salaadaa tukataba sadaqadaad bixisaba saacad kastaba waalidkiisaba falbu kaa doonayaa ducada anaga ka qaada lama rabo afkaad ka qaada lama rabo looma tiriyo haddaad wax tirsato khayrka baad ku soo koobtay aduun baa khayrka iska xiray safaxaadkaasina qofku markuu bisha ramadaan galo waxa la doonayaa inuu ka faa'iideysto qodobka sagaalaad oo waxa loo dhan aynu ka soo hadalay waa asala shariicada oo dhan oo asali waxa weeye al-ikhlaasu fi siyaam in ikhlaaskii lala yimaado ikhlaasku ilaahay dartii in loo sameeyo wax kasta faman kaana yarjuu liqaa allahi faman kaana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada ayaadka qur-aanka iyo axaadiis badan baa ku soo aroortay camalka gebigii suna diiniga ee aynu isticmaalo cibaadaadka ramadaanta xajka soomka salaada laba shardi baa inta badan culimmadu u tacsiiliyeen mid waa ikhlaaska camal kasta oo khayr ikhlaas baa laga doonaya ka kalena waxaa la yidhaahdaa shareecada maxamediyada ah wifqan limaa jaa bihi rasuul sala allahu calayhi wasalam wixii nebi maxamed la yimi uun baa lagu dhaqmaayay diina wixii aan ahayni iyadu cibaado noqon maayaan labadaasa asala ramadaanta waxaa u sii markaa runta iyado soomkii la doonayo ikhlaas baa iyadana laga rabaa ikhlaaskuna culimmadu waxay yahay waa ruuxu taacaad ruuxda naftu asalkeeda ikhlaaska u ah marka ikhlaaskii runtii wuxuu u yahay daruuri u yahay arrintaas laga maarmaan buu noqonaya amal walo khayrana waa laga rabaa culimmadu shuruuc badan bay geliyeen waa iska dhaafaynaa tasiilka un baynu tasiilinaynaa qodobka tobnaad oo qofka laga doonayo bisha ramadaan inuu kaga faa'iideysto ku qaabilo waxaa la yidhaahdo bisalaamati sadri maca almuslimiin wa min alahamiyati limakaan qofku inuu kaga faa'iideysto qalbigiisa inuu u furo walaalaha muslimiinta ah xaqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo carada waxaan dadka burburiyey ee aa ogtihiin muslimiinta aada wax u yeelay waxaa ka mid a cadamu salaamati sadri dadku inaanay qalbigoodu fayoobeyn taana in laga faa'iideysto aada bay muhiim u tahay shaxnaagu shareecadu aad bay uga digtay axaadiis aada u fara badan baa soo arooray axaadiistaa waxaa ka mid a xadiiska ah in badan dhagihiina dad badan oo intaa raggiina halkan fadhiya ama qasheen ah maalin kastoo khamiisa oo maantoo kale ah soomaali marka ku fasira axaadiista maantada inu kasoo gudbinay khamiis beh maalinta kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniina ilaahay jalla wacaalaa dadka wuxuu ku yidhahdaa malagu ciduu u dirto malaa'igtiisa dadkayga u muslimiinta u dembi dhaafa oon u dembi dhaafa ilaa laba qof mooyaane labadaa qof waxaa la yidhahdaa mushrik qofka gaalka mushrig ah iyo shaxnaaga labada uurka subuko ee uurgumaarka isu jiifo xasadka iyo xumaanta iyo maarata shaxnaaga aada bay runtii u yihiin khatar dadkuna inay kala fogaadaan oo kala caroodaan oo uurka wax isugu hayaan shareecadu xuduud bay u yeeshay wixii aan shareecada islaamka ahayn qof aada ku goyn kartaa ma jirto qofkaa haddaad shay diini ah oo la hubo inuu shaygaasi diini yahay aada ilaahay dartii qofkaa diiniyan u goysay kaa waa la ogolayay isagoo dawaabidiisa iyo axkaamtiisa leh laakiin tan kale ee qofkii labadiis qabtaaba ay kala caroonayaan sanawaadka iyo bilaha iyo muddada shareecadu waa xarinto lama ogola marka ramadaan waxaan ina farayaa naftayda iyo idinkaba salaamata sadrigaana ha laguna dadaalo war dadkana ha la gaadhsiiyo dadkana qof kastoo waxa wanaagsan gaadhsiiyo axaadiista iyo aayaadka iyo ramadaan baa la gelayaa isxasuusintu diintay ka mid tahay ha la isgaadhsiiyo qodobkaana waan tasiilina eragaas ubaan kaga baxayaa waxaynu kale oo qodobka koobiyo tobnaad yahay alihtimaamu bilwaajibaat bisha ramadaan aada loogu dadaalo waajibaadka in la ilaaliyo waajibaadka salaadu ugu horeyso salaada meeshay muhiimaddu
ugu khatarsantahay waa salaad oo qofka bisha ramadaan markay soo gasho caawa dhunbu salaadii sunnada ahayd ee qiyaamu leylkii tukanaya taraawiixdii ilaa 12:12 ma garanaysaa soo jeedaya hadhow marka fajirku soo galana adaaba yaqaan hurdadu iska dheeraysanaya marka waa maxay maxaa taas macnaheedu waa maxay waa waxay culimmadu ku mahmaahi jireen laa takun kalmustajiiri min ramadaan ila naar qofkii waxay yidhaahdaan ha noqonin raranka cararay raranka marka qoraxdu jirto dhulkeena kulaylaha haddaad cagcadaan ku socoto waad gubanaysaa dabeedna naar ku dhacaya dab dee rarankaaga ku fiicnaan lahaa marka dadku khayrka haddaad caawa dhow sunna iyo ku soo jeedo bilaa macne iyo sheeko salaatu leylkana si fiican usoo tukatooto maasha allah wallahi 23-kiiba waan tukaday 8-diiba waan tukaday 12-kiiba waan tukaday hadhowna marka ay fajarku yimaadana iska seexato dee waxa weeye dee halis baa ku jirtaa waajibaadka baad ka tagtay shay sunnaana waa qaadatay waayo qiyaamu leylkana haddaad ka tagto dee laguma weydiinayo dad yar gurigaaga iskaga tukato iska seexato u diyaar garoodo faralkaaga ayaa kuu khayr badan haddaad ka tegayso taasna waajibaadka ha la ilaaliyo waajibaadku sharciga oo salaadu kow ka tahay oo ramadaanta ilaalinteedii ka mid tahay waxyaabihii waajibaadka sharciga ahaa waa la ilaalinaya sidoodii waa loo ilaalinaya qofkuna hadduu salaadaha jamacooda ilaaliyo waxaa laga yaabaa inuu wax badan faa'iido salaatu leylkii ayaa ka mid ah iyo ducadii inuu qofku ku dadaalo waxaa ka mid a qur-aanka akhriskiisii ayaa ka mid a insha allah xilliga ramadaanta la is-xasuusin doonaa qur-aan akhrisku ramadaanta wuxuu ka mid yahay min alahamiyati lamakaan nebigu calayhi salaatu wasalaam jibriil laba jeer iyo buu la subcin jiray qur-aanka malakul jibriil bisha ramadaan marka waa shahrulqur-aanna waa laya waa ka dheregsanti qodobka qur-aanka waa xfilaya aad ba u fahamsanti ramadaanta in laysku ilaaliyo ugu dambayntii waxaan ku soo ururinayaa qodobka 13-aad waxa weeye muxaasabatu nafsi calaa taqsiiriha fi taxqiiqi shahaadatayni aw taqsiiri fi lwaajibaati aw taqsiiri fi cadami tarki qodobadanu soo hadalay ayaa laga doonaya qofku inuu muxaasaba ka sameeyo muxaasaba la xisaabta teebaad ka gaabisa ma waxaad ka gaabisaa salaada ma salaadaanad ku wanaagsanayn waajibaadka sidaad u ilaalisaa macaasidaad jeceshahay ma shahawadka shahawaadkaad ku daran tahay labada shiin shahawaadka iyo baa laya shubahaad labada shiin shahawaadkuna waa wax naftu jeceshahay sida khamrada sigaarka sinada xanta beledan le afka lagu jecel yahay afka la jeclaysiiyey waxaa la yidhaahdaa shahawaad shubahaadkuna waa waxa diinta loo ekeysiiyan diinta ahayn diinta saxda ahayn ee bidaca la yidhaahdo kuwaana in layska ilaaliyo qofka ku xisaabtamo ayaa la doonaya marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada waxaa sidaa loogu waageeray jannada gudusheeda waxaa ku waageeran waxayndaab looga dhigay waxa naaf naftu neceb tahay ya jannada ku waageeran naftii way neceb tahay hadda garan laakiin marka inaad jiidhaa la doonaya hurdadaadu macaansanaya salaadii ku jira fajarkii waa iska seexo da la dooni maayo naftii way waxa ku filaysaa iska seexo jannadiiba kaa hortaaginta naartana waxaa lagu waageero saa xaydaam ugu ah waxa naftu jeceshahay way macaansanaysa imika halkaa intaynu fadhinay haddaynu maqaaxi fadhino ka warraba ama shir soomaali dee waxa weeye qofkuna daali maayo laakiin halkan iyadoo dadku aada u wacayho si wacan loo dhegaysanayo qof saacad ka fadhi badan ka fadhii karaa ma jiro maxay ku tusinaysaa arrintaasi waxaa la halkan waxaa kaaga socda duco malaa'ig bay imika inoo ducaynaysaa qur-aan kibaynu diin baynu haynaa wanaag baynu haynaa laakiin qof kasta intaasi inkulu dhan anigana dhaho waxaa laga yaabaa inaa dhib ku tahay laakiin haddaad maanta oo dhan meel fadhido waxaa laga yaabaa inaana dareemin allahayna ilaaliyo aamiin dhah waan ku celiyo qodobka ciwaankiisa ومحاسبه النفس على تقصيرها في تحقيق شهادتين او تقصير في الواجبات او تقصير في عدم ترك قفكو ان الله حساب تما و هو كغابيه اسغي نفتيس اوغي ما حقا واحد وبانت شهوات كاد وبدنت سدا دليرات وليبه يشبهات
waxaad iska tii iska caajis oo waajibaadka ka gaabisa taasina waa qodobka 13aad qodobka 14aad oo qodobadii hore cilaaqo la leh waxa weeye an yakuna qalbaka saliman min ash-shirk wal-kufr wal-bid'ati subhanallah in qofki saliim qalbigiisa ka dhigo oo shirkigi iyo gaalimadii iyo bidicii ka fogeeyo ilaahayna wuxuu yiri yawma la yanfa'u maalun wala barun la manata allah biqalbin saliim wa ma qashar aayada suuratu shu'ara nabiyullah ibraahim du'adis ina kam tahay qalbi saliim wa caafimaad qaba iljaa rabbahu biqalbin saliim qalbigi la bukaanka laga saaro laga ilaaliyo cudurka amraada laga mayro ayaa la doonaya amraad qalbiga ku dhacda way fara badan tahay waxa jira xanuun la yahay qalb waxa la yahay maradu shubha maradu shak maradu shahawaat cudur rabban baa qalbiga ku dhaca sida jirku xanuuna maarteen maanta aad intee xanuunayaa ha maanta halkan ay xanuunaysaa ha maanta halkan ay xanuun Soomaayda arag qalbigu rabbo qol cudur buu leeyahay qofba meel buu xanuunku kaga dhacaya qalbigu laga soo weeraraya Allah ayuu ilaaliyo waxa qodobka ugu dambeeyay yahay runtii aan ku soo khatimayaa sidii caadad u ahaan jirtay oo la inaga rabaa inaan aad ugu dadaalo inaan dadka muslimiinta iftaarkoodii in la soo la afuriyo haday halkan tahay iyo haday meelahi kale ee muslimiintu ku badnayd ee baahidu ka jirtay loo diri jiray tahayba in lagu dadaalo in gacanta la furo gacanta la furo marka xilligu adkaado nolosha qaali garowdo lacagtu yaraato abaaruhu bataan dhaqaaluhu yaraado markaas adigana ay ku baritaaraya waxa ku barakeynaya laakiin haddii imika u sheegto sida dalka ka soo kordhay imika dalka inuu joogo ku soo kordhay nolosha yar qaali garowday systemka uu qaali garoobay marka waxa weeye waxa aduna bakhayl baad si noqonaysa marka aad bakhaylmada la iska ilaaliyo oo la sii furo qalbiga oo wixii aad bixin jirtay wax ka badan aad sii bixiso baahaysaa wax badan ku siinaya bisha Ramadaan in laga faa'iideysto ayaa la doonayaa qodobadaas oo maruntii mawduucii aan ku soo ururinaya Ilaahay jalla wa ala waxaan ka baryaynaa inuu maartay khayrka ina waafajiyo bisha Ramadaan khayr inuu gaarsiiyo dadka iyo qodobada aynu ka hadlayna Ilaahay kuwa ku amal fala oo Ilaahay waafajiyo khayrkooda Allaah inaga yeelo sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in aadiyad bumaasinta